anagoo ah xarunta dhaqanka cilmi baarista ee akhriska ee jaamac Cumar Ciise, waxaan u soo bandhignay barnaamij aad iyo aad qaali u ah ilmaheena Soomaaliyeed. Waxaa aad iyo aad soo batay hadda ilmihii inay inta badan ay isticmaalayaan internetka, ay aad iyo aad ugu mashquuleen inay maaragtay ayan wax qorin akhrin. Marka waxaan nidhi maadaama oo fasixii la soo galay ilmihii xoogaa bal waxaa siisaan maaragtay fursad yar oo ay wax ku qoraan, wax ku akhriyaan, wax sawiraan, haddii Ilaahay ku roon yahay ay ii sheegeen gacanta wax ka sameeyaan, sheeka sheeka loo sameeyo, ilmihiina maaragtay xoogaa loogu daro maaragtay physical activity oo sportiya inay maaragtay xoogaa jamba aan roobowdaan. Marka barnaamijkan waxaan u soo bandhignay siyaad inaan ku maaragtay mashquulino ilmaha. Barnaamijkan wuxuu dhacayaa laga bilaabo bisheenaan hadda birimaysaa dambe 24 bisha ilaa iyo 31-da, waxaana saacaddu tahay 2 duhurnimo ilaa iyo 6 galabnimo 2 PM to 6 PM. waxaana aan rabnaa in maaragtay intaas ilmaha ay aad iyo aad u mashquulaan. Waxaan aniga arkay hadda ilmihii wax badan baa iska bedelay. Waagii hore markay ilmuhu iskuulka soo baxaan waxay ka sheekaysan jireen, kalaaskay dhigteen, waxay qoreen, waxay akhriyeen. Hadda ilmihii saa markay uga soo baxaan waxay ka hadlayaan maaragtay Snapchat waxaas ku jira, saanaa jirta. Marka waxaad aragtaa ilmihii inay meel kale u sii socdaan oo haddii aysan runtii mashquul ku ahayn wixii ay baranayeen. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay waalidiinta wacyigelino. Dad badan oo khubaraa baa imaanaya, oo maaragtay macallimiin ah, oo waalidiin ah, oo arday ah, oo intuba nala shaqeynayaan si barnaamijkan u hirgalo usbuuca ah. Maalinkana waxaan ugu aadinay waqtigii fasaxa weeye. Ilmihii marka qofku waalidku intuu keenu ka tegi karaa, kadibna u soo noqon karaa. Waa u heeseynaa, waa u sheekeynaynaa, waa u maaragtay ishig wacyigelinaynaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan inuu hadda insha Allah uu Brian Call Community Center ka hirgelayo, oo xarunta maaragtay maaragtay waxaan nidhi waa inay furaataa, oo maaragtay dadka yimaadaa, ilmihii yimaadaan waqti fiicanna weeye duhurka marka la soo tukado kadib. Marka waxaan ka codsaynaa waalidku inay ilmaha keenaan, ilmaha xataa ilaa iyo 4 jir ilaa iyo dugsi sare la keeni karaa. Waxaan rabnaa kuwa yararka inay wax masuuraan, wax qoraan. Qof walba waxaan u haynaa maaragtay activity gaar ah oo waqtigiisa iyo da'diisa ku aadan. Marka aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa waalidku inay ilmaha keenaan. Wuxuu ka dhacayaa sida Riverside waa la yaqaanaa xarunta la yiraahdo Branco Community Center. Community Centerka meesha oo maaragtay wuxuu ka dhacayaa hoolka ah. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgal wacan ilmaha oo la keeno, iyo iyada oo aqoon iswadaarsi maaragtay annaguna aan wax idin ka barano, idinkuna aad wax naga barataan. Assalaamu calaykum.